بسم الله الرحمن الرحيم الصباح وناكسن داود هلكا وجنا الكحلشاد ركا حد كسر باتا وركا يقودن بي سوماليا وصباح هذا كو يتبان كأبري لبكن كو بي لباتان قد بدا حيساها بدين داود وانتو حكا قيم نقنية مدحوين فرماجو لغسو غي مركا لأنو كود واقو سي سو عشادا ودا حدلا دا دروشو ينكن غراحان أباقا عديد دا الشركة ودا تشيغا هاي كسو عدا تينر دا أفسيوني maamulad Puntland iyo Jubaland hoggaamiyashooda Axmed Madobe iyo Saciid Dan oo lagu hor istaageen magaalada Muqdisho ay ka baxaan haddaba maxay tahay sababta yaasa ka dambeeyay arrinkaasi dawladda federaalka Soomaaliya oo guul wax ku ool ah ka gaartay natiijooyinka hor dhacay ee doorashooyinka xilli loolan adag ay kala kulmeen xubnaha beesha caalamka madaxtooyada ciyaarta folka folka ay la ciyaareeso beesha caalamka ayaa isu gudbin doona hal qalad oo laga helay iyo sidoo kale qadladka kale laga yaabo in lagu galo hadalada iyo sidoo kale warqadaha xanafta leh hawada la isku marinayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxa eedeen u jeediyeen wasiir Dube hadaba maxuu ku lug leeyahay maxaasa xilligan soconaya eedeemaha oo sii taraya Puntland waxay shaacisay in dowladna dagaal ah magaalooyin ka tirsan maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya aya ku wado xaqiiqada hadalkaasi sidoo kale waxa hadalkan ku soo aadiyay maadaama maalmi ugu dambeeyay Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya khilaafkoodu ahaa mid sii xumaanay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka waxay kala hadashay kordhinta tababarada ciidanka maadaama ay raadeen howlgaladii dhanka hawada ay ciidamada Mareykanka ka fuli jireen deegaanka hoostaga gobolada dalka kuwaas oo lagu bartilmaameysan jiray dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa daawad doonta subaxnimada haddii tahay markii ku horeysa na soo booqato fadlan subscribe noo saar muuqaalka like gray gambreelkana furo mahadsanid ayaan ku raacinaynaa isku soo noqod wanaagsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa laga sugayaa si aan baqaadida shirka arrimaha doorashooyinka ee wadatashiga ahaa kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay tendada afasiyoon uga soconayay madaxda qaranka ashirkan waxa la fahansan yahay in madaxda arrimo badan ay kaga wada hadleen gaar ahaan ismariwaagii doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo muhiim u ah sii socoshada dadaalada wada hadalka doorashooyinka balse arbacadii xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in shirkaasi gabi ahaantiisba uu fashilmay waxaana ahayd ay dusha u saartay maamulada Puntland iyo Jubaland oo sheegtay in ay sabab u yihiin fashilka isla markaana aysan doonayninba illa si ay heshiiskii doorashooyinka 17-kii September hawlka dawladda federaalka Soomaaliya maamuladaasi way ka jawaabeen waxaana ay sheegay inaysan doorashadii dhahayn isla markaana wax walba ay ogol yihiin maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa markan laga sugiyaa in geedi socodka doorashooyinka shirka hor dhaca oo laga hadlay in uu sii baqado iyadoo maamul goboleedba dhamaantood madaxdooda yihiin kuwo diyaar u ah wada hadalka marka loo eego cid walba shuruudeeda hadii loo tixgeliyo Axmed Madobe iyo Saciid Dan ayaa lagu hor istaagay qorsho ay ku dooneen magaalada Muqdisho ay kaga ama baxaan balse waxaa lagu wargeliyay in aysan bixi karin ilaa iyo heshiis doorasho rasmi ah laga gaaro wada hadalka arrimaha doorashooyinka sidaasna ay magaalada Muqdisho uga bixi karaan xubnaha beesha caalamka warsaxaabadeed ay soo saareen waxay hore ugu sheegeen ama dhinacyada ay ku wargeliyeenba in laga doonayo in sii socoshada wada hadalka ay aan baqaadaan isla markaana arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadlaan waxaan keentay in labada hoggaamiye ee gor istaago ama bixitaanka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xulashada wararka ayaa fahansan in labadan hoggaamiye markana cabsi xoogan ay soo wajahdo ku aadan in madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo tallaabooyin adag uu ka qaado maadaama golaha ammaanka ee qaramada midow warqad uu diray isla markaana uu kaga hadlay arrimaha faragelinta doorashooyinka go'aan adagna uu adeegsanayo iyada oo daliil looga dhiganayo hadalkii arbacada ee wasiir Dube ahaa in xubnahan ay diiday yihiin heshiiska 17-kii September maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa hore u dheer jeer ugu eedeeyeen iyaga iyo xubnaha mucaaradka in arrimaha doorashooyinka geedi socodkooda uu hagardaaminayo balse waxa bacda ka dambeeyay waxaa cadaatay in hoggaamiyasha Puntland iyo Jubaland ay yihiin jid iyo jihadiid sida uu sheegay wasiir Dube balse dhowr raqiil iyo sidoo kale warsaxaafadeed ay soo saareen iyo Saciidan iyo hadal jeediyay kama aysan bixin hadalkii wasiir Dube oo waxay ku dhex dabaasheen in ay yihiin doorashadii taas oo mar kale
loo sifeeyay hoggaamiyeyaashaasi iyadoo la wada ogyahay in magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya markay yimaadeen kadib wadahadalka doorashooyinka si loo bilaabo dhowr shuruudood ay ku xireen waxaana ka mid ah shuruudaha ay ku xireen amniga ambaqaadka heshiiska doorashooyinka cidda garqaadayso ama damaanad ka noqonayso iyo sidoo kale in saamilyada siyaasadda ka laga qaybgeliyo wadahadalka doorashooyinka waxaana xubnahan galaangal xoog leh ay ka rafaan xubnaha beesha caalamka balse madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana arrinkaasi u cuntami weysay taasoo keentay in gebi ahaanba gaashaanku ku dhufto go-aanadooda markaana farmaajo ayaa looga fariyaa sidii wadahadalada doorashooyinka ay noqon lahaayeen kuwo u sii socda islamarkaana geedi socodka doorashooyinka loo ambaqaado dadaalo badan ayaana xilligan soconaya waxaana farmaajo xubnaha la kulmaya ay doonayaan in ay kala hadlaan sidii doorashooyinka loo sii ambaqaadi lahaa dhinaca kaleentana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada galmudug oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka waxa ay sheegeen in si aada ay u dhibsadeen hadalkii wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube waxaana ay sheegeen in uu shaaciyey hadal aan lagu farxin kaasoo ah kala taga shirkii afisyoni waxay ku eedeen wasiir dube in bulshada soomaaliyeed uu la wadaagay war aan farxad lahayn xilli ay dhowrayeen heshiis iyo sidoo kale war ay ku farxaan in uu kasoo yeero shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka afisyoni ka soconaya odayaasha qaarkood oo warbaahinta kula hadlay dhuusamareeb waxa ay sheegeen in wasiir dube uu xaaladda dalka uu geliyey jahawareer kale kadib hadalkii ee kasoo yeeray waxay sidoo kale sheegeen in shirka looga hadlaya doorashooyinka waxaa fashilinaya waa wasiir dube iyo kooxdiisa nidaamka ay waa shakhsiyaadka ay ku eedeeyeen fashilka shirkaas zani iyo axmed madow waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in waxba fashilka shirkaasi aysan ku lug lahayn islamarkaana ay xaq u leeyihiin in arrimaha taagan ay kala hadlaan cidda ku shaqada leh aragtidoodu waxa ay timid ka gadaal markii warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadaba la isku dhaafsanayay cidda sida gaarka kaga dambeysa fashilkao dhinacyada kala duwan isku eedeen cidba cidda kaleento in ay ku lug leedahay in ay shirkaasi fashilkiisa ka dambeyso markaana madaxtooyada soomaaliya waxa ay ciyaareysaa ciyaar aada u adag islamarkaana foyska ciyaarta ay lahayd waxay noqotay mid xilligan u muuqata mid iyada ku foorarto waxa ay u muuqataa in eedaha laysku marinayo hawada islamarkaana aan xalka lahayn sida muuqata ay keeni karaan cadaadiso xukuumadda soomaaliya waxa ay shacabka soomaaliyeed hore ugu sheegtaba fashilka wadahadalkii doorashooyinka ee maamulada ay galmudug waa maamulada puntland iyo jubbaland ay ku lug leeyihiin walow la sheegay in maamuladaasi qorqad kasoo baxbana ay ku cadeeyeenba in shirkaasi burburintiisaba aysan waxba lagu ku lahayn taas oo keentay ka gadaal markii haddana dowladda federaalka soomaaliya warqada ay soo saartay golaha ammaanka ay ugu dirtay in arrimaha faragelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha gudahaba soomaaliya laga daayo waxaana ay noqotay mid ciyaar fooskeeda ee lahayd ay isku fooraarisay dowladda federaalka soomaaliya halka qalada eel ugu helana waxay ahayd in shirkii waa u fashilmay iyo sidoo kale warqadii kale ee soo baxday ee golaha ammaanka looga degeeyey faragelinta arrimaha gudaha dalka maahan markii ugu horreysay dhowaan ayay ahayd markii dowladdan wadamada caalamka uga digtay faragelinta arrimaha gudahana soo dhoweeyey dalal ay shiinaha ka mid tahay oo sheegay in soomaaliya ay tahay dal madax bannaan islamarkaana la doonayo in howlaha gudaha loo madax baneeyo sidaasina ay ku maamushaan maxamed cabdulaahi farmaajo oo go-aano adag looga bartay sidoo kale ceerinta xubnaha beesha caalamka qaarkood waxaa markaan looga fadhiyaa go-aan kale kadib warqadii loo diray golaha ammaanka ee qaramada midoobe puntland ayaan eegeynaa waxa ay shaacisay in duulaan uu kaga yimid dhinaca dowladda federaalka soomaaliya wasiirka qorsheynta puntland cabdiqafaar cilmi xaange ayaa dowladda federaalka ku eeliyay in duulaan xoogan ku qaaday deegaano ka mid ah kuwa hoostaga maamulkaasi wasiirka ayaa sheegay inuu socdo qorshe aan lagu dhawaaqin balse dowladda federaalka soomaaliya muddo ayay ku taamiyeysay kaasoo sida uu sheegay caburin iyo sidoo kale qeyb ka tahay duulaan puntland lagu hayo
waxaan rabaa in dadweynaha soomaaliyeed inaan u sheego waxa cad oo meeshaan la qarinayo oo aan hore loo sheegin dowladda federaalka soomaaliya ku dhawaaqin, laakiin in badan laga hadlay waxa weeyaan waxaa meesha ka socdo ajenda qarsoon oo ku darsasho ah, ayuu yiri wasiirka. Ayaa yiri waxaa jirta waxaan arki doontaa sababta ay dowladda federaalka soomaaliya u diidanta heshiiska in ay gasho oo ay u haldaacinayso doorkeeda kaga aadan in la qabto doorashooyinka. Wuxuu intaa ku daray waxaa taasba barsocda marka ku darsasho la sameynayn caburinta halka laga sii wado dadka soomaaliyeedna qori laysku dhiibkii la waday lagu inasraxay islamarkaana halkaasi farmaajo uu kusii joogo. Waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Nugaal dowladda federaalka soomaaliya haya duulaan ku tahay. Waxaa hadda warbixinta ay sheegaysaa ma aan hayaba ay caddaynaysaa, ayuu yiri mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya in ay wadaan abaabulka in ciidamo ay geeyaan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal sida Burtinle. Taas ayuu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay. arrintan uu sheegay wasiir Xange waxa ay timid xildhibaan Daahir Amiin Jiso oo sida aadka loogu tiriyay dadku ugu dhow farmaajo inuu sheegay ciidanka dowladda soomaaliya ku dhow yihiin Burtinle ayna soo qaban doonaan senator Cabdiraxmaan Farole oo xilligaasi weerar ku qaaday dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamul goboleedyada la sheegaba in ay taabacsiin. waxaana xilligaasi uu ammaanay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. markana dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka kala hadashay kordhinta tababarada ciidanka. wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. kulankan waxa uu ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidii loo dardargelinaa howlaha tababarida iyo taageerada Mareykanka ay siiyaan ciidanka xoogga dalka. saraakiisha ka socotay ciidamada Mareykanka waxa ay ballan qaadeen ama wasiirka uu sheegay kordhinta tababarada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qalabeyntoodaba si ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. wasiirka gaashaan dhiga ayaana uga mahadceliyay Mareykanka kaalinta ay ka qaadanayaan howlgallada amniga ee ka socda Soomaaliya iyo tababarka ay siinayaan ciidanka komandoska ee loo yaqaano danab oo ah kuwa si aada looga cabsado. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga saraakiil ciidan oo tababarayaal ah iyagoo ciidamadooda kala baxay Soomaaliya, waxaana jira duqeymo ay mararka qaarkooda diyaaradaha aan duuliyaha leh Mareykanka ka fuliyaan meelo ka mid a Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysado hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. gudahan qodobkaasi ay u dambeeyey warka subaxee janaalka xulashada rakaa ood ku maasan tahay daawashadada. hadday tahay markii ku horeysa na soo booqato, fadlan subscribe nu saar muuqaal kale ee gareega gambaleelkana fura mahadsan idan ku raacinina. intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kale. intaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.